kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa janalka Xareed Media waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka bandhiga mudiirka oo habeenada Isniinta iyo Khamiista soo galayaan aad ka daawataan janalka Xareed Media daawadayaal waa habeenimo Khamiis ay soo galayso taariikhdan ay ku beegan tahay 29 bisha koowaad Janaayo sanada 2020 qodobada caawa barnaamijka bandhiga mudiirka aad ku daawo doontaan waxa qayb ka ah nin soddon taleefan jeebsiibay oo la qabtay xagee ka dhacday sheekadaasi maxaa lagu xukumay ninkaasi barnaamijka bandhiga mudiirka ayaad ku daawo doontaan caawa sidoo kale waxa daawo doontaan haweeney tartan cunto cunis ku jirtay oo geeriyootay barnaamijka ayaa qodobkaas kaga bogo doontaan daawadayaal asigoo dhameystiran sidoo kale waxa daawo doontaan dhacdo la yaab leh oo sababtay in qabriga laga soo saaro nin isbuucaasna maxaa kalifay dhacdadaasi barnaamijka bandhiga mudiirka ayaa kaga bogo doontaan qodobadaasi ayaa caawa barnaamijka bandhiga kaga bogo doontaan daawadayaal intaasi daawadayaal waa qodobada aan ku qaadaa dhigi doona barnaamijkeena fadlan daawada haddii aad nagu cusub tahay ku soo biir asxaabta nala jaan qaado oo subscribe saar channelka gambaleelkana furo muuqaalkana like saar lana wadaag asxaabtaada si aan u ogaano qodobka ku xiisa geliyay fadlan follow inooga reeb waatahay daawadayaal markaana waxaynu gudgalaynaa barnaamijka bandhiga mudiirka qodobka ugu horeeyana waxa uu noqonayaa nin soddon taleefan jeebsiibay ayaa la qabtay dhacdadaas halka ka dhacday ayaynu eegaynaa daawadayaal booliska dalka Netherland ayaa gacanta ku dhigay nin la sheegay in kastuumo ama hoosgashi uu xirnaa ku xaseeyay soddon taleefan oo uu jeebsiibay booliska dalkaas ayaa sheegay in ninkan 34 jirka ah lagu tuhmayo in taleefanadaas uu ka soo jeebsiibay dad ka qayb galayay bandhig faneed booliska ayaa ninkan ka hor istaagay in uu ka baxo albaabka laga soo galo kadib markii dadkii halkaas joogay ay ku wargeliyeen taleefanada la xaday ayaa booliska sheegeen in ay gaarayaan 50 taleefan ilaa iyo haddana ma cadda in qofka looga shakiyay uu u dhashay dalka Romania ay ku weheliyaan kooxa kale bandhig faneedkan ayaa 22 bishan Janaayo ka dhacay magaalada Amsterdam ee dalka Netherland laamaha ammaanka ayaa tagay goobta uu falka ka dhacay kadib markii qaar ka mid ah dadkii taleefanada laga jeebsiibay ay ku wargeliyeen waxayna taas keentay in la xiro dhammaan albaabada laga baxo ee goobta war qoraal ah oo ka soo baxay booliska Netherland ayaa lagu sheegay in dadka taleefanada laga xaday ay laamaha ammaanka u sheegeen astaamo lagu garan karo qofka ay ku tuhmayaan waxayna taas horseeday in booliska ay gacanta ku dhigaan qof u qaab eg astaamihii ay dadku sheegeen ninkan u dhashay Romania ayaa lagu wadaa in maxkamad la soo taago toddobaadkan gudihiisa dawladda Netherland ayaa aaminsaneyd in dad badan lagu jeebsiibi doono bandhig faneedkaas kadib markii ay ku soo wargeliyeen dhigooda dalka Belgiumka booliska Belgiumka ayaa sheegay in bandhig faneed noocaas oo kala ah oo ka dhacay dalkaas lagu xaday 50 taleefan waxayna taas keentay in ay ku wargeliyaan booliska Netherland laamaha ammaanka ee dawladda Netherland ayaa sheegay in xariga ninkan ay muujinayso wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhaxaysa booliska labada dhinac gaar ahaan la tacaalida falalka burcada waxa kale oo la tuhmayaa in burcada labada dhinac ay yihiin kuwa isku xiran maadaama arinta jeebsiibka ay ka dhacday laba xafladood oo kala duwan wili waxa daawanaysaan barnaamijka bandhiga mudiirka channelka Xareed Media waad ka daawanaysaa waa tahay qodobka labaad wuxuu noqon doonaa daawadayaal haweeney tartan cunto cunis ku jirtay ayaa geeriyootay haweeney u dhalatay dalkaasi Australia oo ka qayb qaadanaysay tartan cunto cunis ah kaasi oo aan xad lahayn ayaa sababay inay markii dambe suuxdo oo ay nafteeda ku weyso haweeneyda iyo tartamayaasha kale oo ku tartamayay cunista doolshada ayaa markii hore la soo duubay doolshahaasi ayaa waxa laga sameeyay qumbaha
goobta ay ku suuxday oo uu tartanka ka dhacayay ayaa gargaarka degdega ah lagu siiyey kadibna waxaa la geeyey cisbitaal si ay daweyn u hesho balse nasiib darro markii dambe way geeriyootay. dad goobjoogyaal ah ayaa sheegay in markii ay haweeneyda suuxaysay ee afkeeda gelisay mid ka mid ah doolshada taasi oo sababtay inay dhibaatooto. waxaa soo baxay muuqaal muujinayay daawadayaasha tartanka oo u sacbinaya tartamayaasha ka hor inta uusan shilka dhicin. hoteelka tartanka martigeliyey oo ku yaala Happy Pay ayaa barta Facebooka soo dhigay fariin ay tacsi ugu dirayeen qoyska iyo asxaabta ay haweeneyda ka geeriyootay taasi oo aan magaceeda la shaacin. waxay adeega ambalaaska ugu mahadceliyeen isku daygii iyo jawaabtii ay ka bixiyeen shilka musiibada horseeday. ciyaarta tartanka cunta cunista ayaa caan ka ah dalkaasi Australia gaar ahaan maalinta fasaxa lagu maamuuso dadkii reer Yurub ee ugu horeeyay ee tagay dalka. tartamayaasha ayaa ku guuleysta abaalmarino taasi oo ku xiran cadadda cuntada uu cuni karo qofka tartamaya. wili barnaamijka bandhiga mudiirka ayaa daawaneysaan channelka Xareed Media waad kala socotaan. waa tahay daawadayaal qodobkeena saddexaadna waxa uu noqon doonaa dhacdo la yaab leh ayaa sababtay in qabriga laga soo saaro nin isbuuc aasnaa. meyd qabri ku aasnaa muddo 1 isbuuc ah ayaa la soo saaray kadib markii la ogaaday in uu khalad dhacay inta aan laga bixin qaybta meydka lagu kaydiyo ee isbitaal ku yaala dalka Nigeria. nin masiixi ah ayaa lagu aasay qabuuro loogu talagalay dadka muslimiinta ah oo ku yaala gobolka waqooyiga Nigeria dhaca ee Kano. sababta markii hore lagu aasay halkaas ayaa lagu sheegay in labada ruux oo aad isugu ekaa la isku khalday. Amiin Adam oo ah imaamka guud ee bulshada ku dhaqan bartamaha gobolka Kano ayaa BBC-da u sheegay inuu isagu qaatay mas'uuliyadda jahwareerka dhacay. waxaa noola sheegay in Cabdullaahi uu meydkiisa ku jiray khaanada lambarka 22 qaybta meydka lagu kaydiyo. markii aan aniga tagay inaan soo aqoonsado Basil agency ayaa ila ekaaday Cabdullaahi oo nala noolaa muddo 40 sano ah. labadooduba waxay ahaayeen niman jir ahaan iyo dhirir ahaanba la isku soo qaban karo. garna ma lahayn ayuu yiri Mr. Adam. marka aan weydiiyay mid ka mid ah shaqaalaha qaybta meydka lagu kaydiyo ee isbitaalka waxay ii sheegeen in mararka qaarkood ay meydadka ka xiiran garka marka waxaan isaga maleeyay inuu ahaa Cabdullaahi. khaladka dhacay ayaa laga war helay kadib markii qoyska agency ay tageen isbitaalka iyagoo qorsheynayay aaska wiilkooda geeriyooday. kadibna waxay ogaadeen inuu meydkiisa maqan yahay. kadib markii ay xaqiijiyeen in lagu aasay qabuuraha muslimiinta waxay u dacwoodeen maxkamad taasoo u ogolaatay inay soo baxsadaan meydka. qoyska agency way heleen meydkiisa laakiin waxaan ilaa iyo hadda meelna lagu sheegin meydka Cabdullaahi oo wali la raadinayo. maamulka isbitaalka Amiin Kano oo ah meesha uu khaladkan dad badan ka yaabiyay ka dhacay ayaa BBC-da u sheegay inay hadda baaritaan wadaan. wili waxaad daawanaysaan barnaamijka bandhiga mudiirka channelka Xareed Media wuu idinkaga imaanayaa qaybaha dambena barnaamijkeena waynu isla soo gaarnaa. guud ahaan daawadayaal waa inaga intaa barnaamijkii aad kala socoteen Xareed Media. intaan ku kulmi doona barnaamijkan kiisa xiga waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.